فود أي نقصه هاي صار بشبر كثنة رمضان يا سوق حياة ماركت واحد وبلشده الصومالية سيجارة مع مش يدو فلسيقي ما لمس بالعرن تاسي ولو جوجل لي هاي إن شعب كصومالية ده كفاية دستان قيمة لمس تنا يا سير رسمي هو بلابن يسوق كود بيشان يدو نايكو أكت هاي إلا يشان يتبانكا بيشاني مارسو السنة كان لابد يكون أفري لبعتنكا قيمة لمس تنا يا أحمد بقول كي بلبعتن إسلامر كان بيل كست بيلو جيدا أدو جبرتين maamul ka soo qaxayad market adigeeda sida gaarka ah qiimo dhimistan loogu sameeyay waxa kamida qaybta dharka iyo kabaha ay isugu jira rag iyo dumar dharka iyo kabaha caruurta qalabka caruurta noocyadoodii kala duwan agabka guryaha maacuunta cosmeticska agabyada stationery-ga agabka nadaafada khutul dururiga sida cunooyinka kala duwan qudaarta hilibka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale waxyaabo kale badan sidoo ino sharaxaya Axmed Haaji Macquul oo kamid ah maamulka suuqa Hayat Market maanta waxaan wadnaa sida caada noo ahayd bil walba koodeeda waxaan suuqa gelinaa qiimo dhimis ka bilaabata kooda ilaa 7 oo caadi noo ahayd oo aan bil walba gelinaa suuqyada ayaa jirta laakiin maanta taa way ka duwan tahay sababtoo ah anagu ka duuleyno maadaama seasonki ama xilliga Ramadaanka uu nagu soo dhow yahay ayaa waxaan garwaaqsanay inaan customer-keena ama macaamiisheena aan uga faa'iideyno oo aan waqti dheer aan gelino qiimo dhimista hadaba marsa koodeeda 2024 ay qiimo dhimiska bilaabaneysa waxay soconaysaa ilaa muddo ku dhan 15ka marso 2024 15ka bir waxaan oo dhignay waxaan oo goolaynahay oo hadafkeena yahay inay macaamiisheena ka faa'iideystaan oo si fiican xilliga season-ka lagu jiro ay ka faa'iideystaan anagoo ku soo dhaweynayno bisha Ramadaan ee barakeysan sida daraadeed suuqo dhan si guud waxaan wada gelinay qiimo dhimista hadaan wax yar ka caraba waxa kamid ah meelaha aan gelinay qiimo dhimista waxa kamid ah dharka ragga iyo dumarka qayb ay ka yihiin ha ka reebin kabahooda kabaha dumarka iyo kabaha ragga intaba way ku jiraan 120 ayaan hoos u dhignay waxaan kaloo ka marnayn dharka caruurta gabdhaha wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka ayagana waxaan gelinay qiimo dhimista 130 130 waxaan oo dhignay waxaan ku soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan iyadoo ku sii xigto bishii ciidaha Ilaahay nabadha nuu gaarsiiyay sidaa daraaddeed waxaan rabnaa mar walba macaamiishan inay ka faa'iistaan qiimo dhimista xayaad ay sameynayso waxaan kaloo ka marnayn agabka caruurta ku ciyaaraan toyska loo yaqaano baabuurta yarka haddii aan leedahay baaskiilada ayagana 120 ayaan gelinay si lamid ayaanan ka tegin stationery-ga qalabka xafiisyada loo isticmaalo isagana waxaa ku jira qayb ayuu ka yahay qiimo dhimista ay xayaad gelisay intaa waxaa sii dheer dhinac walbaba xayaad qiimo dhimista way ka istaagaysaa agabka nadaafada ama cleaning loo yaqaano ayaa qayb ka taas oo uga faa'iideysan kartid dhulka suuliyasha iyo meel walba u baahan nadaafad uga faa'iideysan kartid 120 ayay ku jiraan waxa kaloo ka marnayn cosmeticska asana qayb libaax leh ayuu ka yahay qiimo dhimista aan gelinay 115 weyn inta waxaa sii dheer oo qiimo dhimista ku jiro hilibka kaasoo ah laf dhabarka ganacsiga Soomaaliya ah ee ku tiirsan tahay hilibka ayaa qayb ka ah haduu aadan la midka geela haddii aan lahayd ariicadka idaha iyo lo'daba intaba qayb ayay waxay ka yihiin qiimo dhimista waxaa kaloo ka marnayn quud daruuriga cuntada loo yaqaano ayaana qayb ay ka yihiin waxyaabaha aan gelinay qiimo dhimista idan marka ku soo dhawaada qiimo dhimista aan sameyno oo ka bilaabanayso kooda bisha ilaa 15 soconayso ay uga jeedo Hayat Market inay macaamiisheeda ka faa'iideystaan 15 bari ee ku siman inay si fiican uga faa'iideystaan mid fog iyo mid jooga magaaladaba inay soo wada gaaraan haddaba waxaan leenahay ka faa'iideysta qiimo dhimista ee Hayat Market idin sameysay ayaa Nuur Xirsi Shabeelle TV Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah
وهذا البلاشه